marka waa inay qodobkaasi u dhigmaa waxa loola jeedaa waa inuu u dhigmaa waa khidmad waxaa loola jeedaa buu yihi khidmadda dekedda khidmadda badeecadda iyo khidmadda kale ee ay waajibiyey xeerkani oo aan ka ahayn qiimayaasha marka uu ka warramayaayo dee ma tilmaamayo ereybixin hadduu ereybixin tilmaamayo waa in laga dhigaa khidmad waxaa loola jeedaa khidmadda noocaas iyo sidaas iyo sidaa marka khidmad qodobka waxaan leeyahay halagu bedelo waxaa loola jeedaa qodobka ku xiga ee qalab isaga laftigiisu wuxuu dhigaya waxaa ka mid a buu yihi qalabka waxaa ka mid a buu ii sheegayaa waxaa loola jeedaa ma sheegayo waa in laga dhigaa waxaa loola jeedaa qalab waxaa loola jeedaa qalab agab mashiin hanaan ama caawiye kasta oo loo isticmaalo ama loola jeedo in loo isticmaalo bixinta adeegyada badmareennada waa in markaa laga dhigaa erey bixinta waxaa loola jeedaa badeecad iyada laftigeedu waxay u dhigan tahay waxaa ka mid a badeecadda waxaa ka mid a ayay u qoran tahay waxaa ka mid ah shixnadaha nugul khatarta ah xayawaan hilib cayriin qayriin shandado iyo kontinaro marka waxay sheegaysaa had iyo jeer erey bixinta waa in laga dhigaa saddexdaa xaraf waa in lagu bedelaa waxaa loola jeedaa intaa waan soo jeedinayaa erey bixinta isla erey bixintii baan ku jiraaye adeegyada dekedda adeegyada dekedda waxaa ku jira buu yidhi kaasina qodobkaasina wuxuu yihi waxaa ku jira adeegyada dekedda waxaa loola jeedo iyadana waa in lagu caddeeya waa afar weli erey bixintii baan ku jiraaye gaadiid erey bixinta qodobka gaadiid sharaxaya waxa uu leeyahay waxaa loola jeedaa gaadiid kasta oo dekedaha ka hawlgala oo aan ahayn markab waxaan halkaas soo jeedinayaa intaa dambe ee aan ahayn markab in laga saaro oo lagu bedelo waxaa loola jeedaa gaadiid kasta oo dekedaha ka hawlgala oo ka dhex shaqeeya sida weeshashka baabuurta yarar baalada yarar wax qaada gaadiidkaa dekedda dhexdeeda ka shaqaynaya waa in lagu caddeeyaa oo lagu daraa qodobkaa ka hawlgala oo ka dhex shaqeeya gaadiidka ka dhex shaqeeya gaadiidka waa intaa lagu caddeeyaa erey bixintii intaa haddaan kaga gudbo qodobka toddobaad baan u gudbayaa la soo baxa waa shaqada iyo waajibaadyada hay-adda farqada koowaad waxay leedahay waxay u qoran tahay iyada oo la raacayo qodobka qodobada xeerkan shaqooyinka iyo waajibaadyada hay-addu waxay noqonayaan markaa xarafka a wuxuu leeyahay in ay gudato mas-uuliyadda ka saaran dekedaha dugaaladooda dekedaha dugaaladooda aagga baroosimka dhigashada iyo biyaha ku dhow dugaaladooda erey bixinta ha la geeyo waan soo jeedinayaa in dugaaladooda erey bixinta la geeyo waayo dugaaladoodu waxaan u malaynayaa waa aagga soonka un baan u malaynayaa marka waxaan leeyahay dekedaha dugaaladooda marka la leeyahay waa in dugaaladooda erey bixinta la geeyaa kuma jirto waa in wuxuu yahay dugaaladooda lagu caddeeyaa erey bixinta taa waan ka gudbay qodobka koob iyo tobnaad qodobka koob iyo tobnaad la soo baxa allahuma salli calaa maxamed qodobka koob iyo tobnaad oo ah bixinta xogta farqadiisa saddexaad waxay leedahay qof kasta oo si waafaqsan farqadda koowaad ee qodobkan ee ku guuldaraysta in uu u hoggaansamo waxaa laga doonayaa waxa uu galay faldembiyeed waxaanu mutaysanayaa
marka fal dambiyeedku ku cadaado ganax $20,000 ah ama 5 sano oo xadhig ah ama labadaba marka waxaan leeyahay halkaasina way badan tahay dib loogu noqdo lacagtu inta ka yaraato saddexdiina oo israaxayna maxaan ku dhaadayay deeg maxaan ku dhaadayay ganaaxana shii Soomaaliland laga dhigo $3 million is taxsanowdo xadhigi waa okay oo soo jeedinaya laakiin $20,000 iyo 5 sanowdo xadhiga ama labadaba la isugu daro hoos loo eego baan leeyahay qodobka allahumma salli ala maxamed qodobka shani qodobka qodobka shan iyo tobnaad farqada qodobka shan iyo tobnaad la soo baxa qodobka shan iyo tobnaad waxa uu qoran yahay oo ciwaankiisu yahay khalad uga faa'iidaysiga xilka si qabdan si faqaldan haddii looga faa'iidaysto xilka farqadiisa labaad oo u dhigan qofkii ku xadgudba farqada koowaad ee qodobkan waxa uu galay dembi wuxuuna mutaysanayaa ganaax lacageed oo dhan $20,000 ama 5 sanowdo xadhiga waa qodobkii hore u la mid yahay ama labadaba waxaan soo jeedinayaa taana in lacagta la yareeyo laga dhimo lacagtana shilin Soomaaliland laga dhigo qodobka 11-aad la soo baxa 12-aad baan u jeedaa qodobka 12-aad wuxuu leeyahay oo ah ciwaanku awoodda deynta qaadashada farqada koowaad waxay leedahay hay-addu marka ay hesho ogolaansho guddi waxa ay deyn ka qaadan kartaa bangiyada iyo hay-adaha kale ee maaliyadeed ee dalka gudihiisa dammaanad iyo dammaanad la'aanba si ay hay-addu waajibaadkeeda u gudato waajibaadkeeda uga soo baxdo shan iyo toban ilmaa saacad baan ku jirayaa suga xeerka gebigiisa waa idin wada akhriyaya ee jooga saa fadhi oo war fadhi warya markaaga hadaloo fadhi farqada labaad waxay leedahay farqada koowaad waxay leedahay gudoomiye ma akhriyaa mise iska daaya qodobada wax kasoo bedelun baan ka hadlayaa anigu ya qodobka 12-aad waan dhowahay gudoomiye alla yar samradeeleen xaq baan u leeyahay inaan soo jeedinteeda dhammayste qodobka 12-aad farqada koowaad waxay leedahay hay-addu marka ay hesho ogolaanshaha guddiga waxay deyn ka qaadan kartaa bangiyada iyo hay-adaha kale ee maaliyadeed ee dalka gudihiisa dammaanad iyo dammaanad la'aanba qodob farqada labaad waxay leedahay awoodda deynta qaadashada hay-adda ee ku xusan farqada koowaad ee qodobkan waa in aan la fulin ilaa guddiga u gudbiso qorshe qoraal ah oo muujinaya sababahan xaddiga iyo faahfaahinta qorshaha deynta meesha ama meelaha deynta laga amaahanayo marka qodobka 12-aad waxaan soo jeedinayaa gudoomiye maadaama ay hay-addu hay-ad wax soo saar tahay oo iyada laga rabo dakhli inay soo hoyso dalka wax soo kordhiso dekedna tahay inaa qodobka gebigiisaba laga saaro meesha una hay-addu deyn qaadan qodobkaasaan soo jeedinayaa maan sii wadaa mise waan joojiyaa waan sheegay waayo waxaan la akhriyayaa qodobkaasu baan kusoo gebagabeynaya qodobka waxaan qodobka leeyahay laga saaro waxaan la akhriyayaa qodobka ku xiga ee 22-aad soo la soo baxa oo ah miisaaniyad sanadeedka hay-adda waayo miisaaniyad bay leedahay ayuu leedahay hay-addani waxaan u qoranayaa qodobkaasi farqada koowaad hay-addu waxay yeelanaysaa miisaaniyad sanadeed ka mid noqon doona miisaaniyadda qaranka ee uu ansixiyo golaha wakiiladu miisaaniyaddaas oo laga bixin doono dhammaan lacagaha lagu daboolayo kharashaadka ay gasho fulinta xilka iyo waajibaadkeeda shaqo ee ku xusan xeerkan
marka qodobkana siinaya waxay u baahan tahay hay'adu miisaanadana ugu jirtaa